markana ururka al-shabaab ayaa la wareegay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag iyadoona dhaqdhaqaaqay ciidan halkaas ay ka jiraan. Cabdiqaadir Jakarta ayaa faahfaahinta warkiino haya. Al-shabaab ayaa waxaa la sheegay inay la wareegeen deegaanka la yiraahdo gacan maroodi oo hoostaga degmada Yubba ee gobolka Sanaag, halkaas oo hore ugu sugnaayeen xubno ka tirsan ama maleeshiyaad ka mid ah dadka deegaanka. Xubnaha ururka Al-shabaab ka tirsan ee la wareegay deegaanka gacan maroodi ayaa waxaa la sheegay inay kasoo degeen kana soo baxeen buuraleyda Calmadow ee gobolkaasi Sanaag, isla markaana ay galeen gudaha magaalada. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in xubnaha ka tirsan Al-shabaab sidoo kale u dhawaadeen degmada Yubba ee isla gobolka Sanaag, isla markaana dadka deegaanka cabsi soo wajahday. Waxaana Yubba haatan gacanta ku haya ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland, iyadoo degmada la yiraahdo Yubba qiyaastii 100 kilomitir ee dhanka bari kaga xigta magaalada Ceyregaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana tallaabadan ciidamo ka tirsan Al-shabaab kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ka hadlay maamulka Puntland. Taliyaha qaybta sagaalaad ee ciidamada difaaca Puntland ee fadhigoodu yahay gobolka Sanaag waa sareeye guuto Cabdullaahi Cumar Canshuur ayaa sharaxaya qaabka ay ku soo galeen deegaan gacan maroodi xubnaha ka tirsan ururka Al-shabaab oo uu sheegay inay gacan ka heleen Somaliland. Haddaba waxaa kusoo biiray ragta dhibaataneeya ururka Al-shabaab ka tirsan oo meesha gacan maroodi la yahay wadada shalay ku dhamaato beer ku dhow degan oo ka qeyba ciidamada hadda aagaan ugu hor fadhiya oo hiil u soo biday inay dhinaca kasoo saftaan Somaliland. Markii ciidamada Yubeel ay usoo heeliyeen joogay ee Somaliland oo la safan yihiin, waana ciidan ururka Al-shabaab ka tirsan 7 weeye gacan maroodi meel ku dhowbay joogaan, wadada gacan maroodi dusha ay ku dhamaato meel yar ka hooseysay joogaan oo kaga beegan dhinaca jihada waqooyi Yubba kaga beegan. Waa ku jiraan, waa dagaalkii ka mid tahay meeshaasi joogaan. Yubba degmada Yubba bay ka tirsan tahay meeshaasi, waana joogaan, waxayna hiil u yihiin ciidamada Somaliland. waxa weeyaan dadku waxa weeyaan waa Soomaali, dadka meesha deegaanka kuwa u joogaana waa dad kayagii wax nuukala qarsoobi karaa ma jiraan. Dadka deegaanka jooga iyo kuwa mara iyo kuwa ka shaqaysaya intuba waa noo soo warramayaa. Deegaanka Yubba iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa weli hore uga dagaalamay, sidoo kalena weli ku xifaaltamaya ciidamo ka tirsan maamulada Puntland iyo weliba Somaliland, iyagoo doonaya in deegaanadaas ay gacanta ku dhigaan. waxaana deegaano ka tirsan gobolka Sanaag dhowr bil ka hor saraakiil ku sugnayd oo ka mid ahaa ciidamada Somaliland ay u wareegeen dhanka Puntland, iyadoo maanta ugu dambeysay mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ciidamada ee Somaliland ay u wareegeen dhanka Puntland. madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo maalmahan safar kala duwan ku mareeyay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada daraawishta Jubbaland iyo kuwa midowda Afrika ee Amison ee ku sugan degmada Eelwaaq ee gobolka Gedo. kulanka oo qeyb ay ka ahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada Eelwaaq, waxaana kulanka looga hadlay sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo xasiloonida dadka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in saraakiisha ciidamada iyo bulshada looga baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan sugidda amniga. sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la filayaa in uu kulamo kala duwan la qaato maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. taliye ku-xigeenka booliiska Soomaaliya ayaa digniin waxa uu jeediyay ciidamada ku sugan saldhigyada Gurceel iyo Ceeldheere ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya. taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cismaan Maxamed Cabdullaahi Kaniif oo muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaanada Galmudug ayaa maanta waxa uu booqday saldhigyada ciidamada booliiska ee ku yaala Gurceel iyo Ceeldheere ee gobolka Galgaduud, halkaas oo dhowaan ay ciidamada kala wareegeen ku yaalo Sunna. taliyaha ayaa markii uu tagay saldhigyadaasi waxa uu warbixino ka dhageystay saraakiisha xukunta ciidamada booliiska ee ku sugan saldhigyadaasi, waxayna warbixino kala duwan ka siiyeen howlihii ay qabteen intii ay joogeen saldhigyadaasi. jeneraal Cismaan Maxamed Cabdullaahi Kaniif oo la hadlayay saraakiisha iyo ciidamada ku sugan labada saldhig ayaa waxa uu ku sii dhiirigeliyey in shaqooyinka loo igmaday ay si wanaagsan u sii wadaan, xuquuqdoona ay si wanaagsan ay ku heli doonaan.
taliyaha ayaa waxa uu ku amray ciidamadaasi inay si wanaagsan ula shaqeeyaan shacabka ciddii aan shaqadeeda kasoo bixinna ayuu tilmaamay inaysan kasii mid ahaan doonin ciidamada sharaf bay ciidanka u soo hin doonta booliiska iyo dowladda soomaaliya iyo shacabka u shaqeynaysaba ciddii aan shaqeynna hadda ciidanka ma ka mid noqon doonaan haddii ilaahaydno intaan u soconna intaas waa waxaan rabnaa dad shaqeynahaya oo sharaf leh oo dadka shacabka ah si fiican oola dhaqmahaya macaamil fiican kusoo dhoweynahaya amniga sugahaya muwaadinka ilaalinhaya xuquuqdiisa deegaanka ilaalinhaya sharafka dowladda ka shaqeynahaya meesha aad joogtaan waxaa ku matalaysaan ciidanka boliiska soomaaliyeed meel kastaa joogaan baa ku matalaysaan marka waxaa lainka rabaa dadka naftiisa maalkiisa iyo sharafkiisa waa inaa ilaalisaan intaasaa lainka rabaa diilahadna dhan kale waxa uu tilmaamay taliyaha in askari walba oo ka mid ah ciidankaasi ee shaqadiisa si wanaagsan uga soo baxa abaalmarin oo ku farxo lagu siin doono inaan shaqadiina ogaana u nimid inaan maaragtay xaaladiina ogaana u nimid boliiska sidaa ogtihiin waa adeegaha shacabka waxaan kaga duwannahay ciidamada kaleeto annagu dadka shacabkaan u adeegnaa si naxariisna ugu adeegnaa naftooda iyo maalkoodaan ilaalinaa annagu waxaa laydinka rabaa inaa dadka si sharaf leh oo muuqata oo sharafka boliiska iyo sharafka dowladdaba ah inaad ku matashaan waxaa laydinka rabaa inaad shaqaysaan xil baad qaadeen xaquuqda dowladdaad qaadataan dowladdaad u shaqaysaan shacabkaad u adeegtaan wixii la inii xil saartay si qurux badanaa uga soo baxdaa ma rabaa rabnaa marka si sharaf loo hufan inaad u shaqaysaan boliiska soomaaliyeed baad matalaysaan sharaf inaad u soo hoysaan haddaad shaqaysaan kaalintiina ka soo baxdaan sharaf keentaan waxaad meeshiina in kugu imaan doontaa qof walba oo shaqsi ah mudnaanta u keensadaa inay imaanaysa diilahayd kaasi wuxuu ahaa taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska soomaaliyeed oo ku sugan deegaano ka tirsan galmudug isagoona digniin u jeedinaya ciidamada ku sugan saldhigyada gurceel iyo ceel dheere ee gobolka galgaduud dowladda kuweed ayaa waxay ku baaqday in aan lagu xadgudbin madax banaanida dowladda soomaaliya rijaal cabdi maxamed ayaa faahfaahinaya la taliye sare oo ka tirsan dowladda kuweed ayaa si aada uga hadlay xaaladda soomaaliya gaar ahaan horumarada ay samaysay dowladda dhexe ee soomaaliya isagoo ku baaqay in dowladda federaalk ee soomaaliya iyo maamul goboleed ee dalka ay muujiyaan midnabo iyo wax walbana ay ku dhammeeyaan wada hadal isagoo ka hadlayay khilaafka ka dhex taagan dowladda dhexe ee soomaaliya iyo maamul goboleedyada jubbaland iyo weliba puntland nawaad al axmed oo ah la taliyaha wafdiga kuweed ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa sheegay in guulo wax ku ool ah ay gaartay dowladda soomaaliya islamarkaana loo baahan yahay in la taageero si looga miro dhaliyo dadaalada xooggan ee hadda socda ee ku aadan dib u habeynta dhaqaalaha iyo sidoo kale in dalka doorashooyin ay ka dhacaan ergega dowladda kuweed ayaa sidoo kale bogaadiyay qorshaha dowladda soomaaliya ee qabsoomidda doorashada guud ee dalka ee sanadka 2020 ilaa iyo 2021 sidoo kale maser nawaad ayaa ka dalbaday xubnaha dalalka beesha caalamka inaysan ku xadgudbin madax banaanida dhuleed iyo midda badeed ee soomaaliya isagoo sheegay in loo baahan yahay in siyaasadda soomaaliya ay faraha kala baxaan qaar ka mid a dowladaha caalamka uu sheegay inay ku howlan yihiin waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in la taageero xasilinta guud ee soomaaliya ee xilligan socota ugu dambeyntii waxa uu shaaciyay inuu soo dhoweynayo muddo kordhinta lagu sameeyey cunaqabateynta hubka ee saaran soomaaliya ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay inay mar kalena ay tahay dareen muddo hal sano ah in lagu daro laakiin loo baahan yahay inaan sanadba lagu darin oo laga taxadiro in soomaaliya u baahan tahay ciidan tayaysan si ay u heshana aysan hublaan ciidankaasi shaqeyn karin hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalk ee soomaaliya ay haatan la daala dhacaysa dhibaatooyin kala duwan oo qaarkood ay ku hayaan dowlado shisheeye oo dana gaara ka leh dalka gaar ahaan geeska afrika oo dowladaha adduunka kuwooda ugu quwadda weyn xilligan ay ugu jiraan loolanka xooggan madaxweynaha soomaaliya mudan maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa dhowaan sheegay in dhibaatooyinka ugu badan dowladdiisu ay kala kulmayso dalalka khaliijka carabta iyo kuwa dariska la'a soomaaliya xeernaalihii maxkamadda ciidamada maamulka soomaaliland ayaa sheegay inuu ku biiray dhanka puntland fadxi xirse ayaa warkan inoo sii faahfaahinaysa xeer ilaaliyihii maxkamadda ciidamada maamulka soomaaliland gaashaanla dhexe sahal faarax raage oo maanta warbaahinta kula hadlay garowba ayaa sheegay inuu iskaaga tagay xilka uu hayay maamulkaasi kuna biiray ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland gaashaanla dhexe sahal ayaa sababta ugu tagay soomaaliland ku sheegay in cadaalad daro ka jirto hay-adaha maamulka go-iskutaaga ah ee soomaaliland
مناسبة لغو سودوين ايو سرقال كان او لغو قبتا قروة ايو حاستو كالكا قيب غالي مسوليين ايو سرقا وسراكيل كترسان عيد مدى مامل كبنتلان لنا عكالي مجرو إلاي هادا وحوار او كسو بحي سومال لان غارهان سراكيشا اي كسو سارين ارين تا حير الاليها كسو غوستاي ما هان سرقال كيغو هوري اي كسو بحو سومال لان يدو دوان مسوليين يو اسكار كترسان مامل كاسي او اسكو سو ديبه دقمدا بردان اي اسكو وا اسكو سو ديبين دن كبنتلان كديب ودا هادالو اي galeen lada walabada maamul oo daris ah ayaa waxa ka dhaxeeya xiisada salka ku haya maamul waa maamulida deegaan ka tirsan gobolada sool iyo sanaag iyo qoyiga dalka Soomaaliya ugu dambeyn dhageystayaal dad muslimiin ah oo u dhashay Sri Lanka ayaa lagu weeray gaadiid ay saarnaayeen ka hor inta aysan bilaaban doorashada dalka Sri Lanka ayaa dibley hubeysan waxa ay weerar ku qaadeen bas ay saarnaayeen muslimiinta laga tiro badan yahay ee dalkaasi weerarka ayaa waxa uu ka dhacay waqooyi galbeed ee jasiiradda waxaana la sheegay in uusan jirin khasaare badan oo soo gaaray muslimiinta la weeraray waxaana la sheegayaa in laba haween ah ay ku dhaawacmeen dhagxaan ay tuureen dad aan ilaa hadda la aqoonsan inkastoo arrintaas ay dhacda iyo haddana waxaa la sheegay inay aad u badnaayeen dadka codeynaya oo lagu qiyaasay in ay gaarayeen 180 doorashada ayaa waxay ku soo aadaysaa 7 bilood kadib markii ay dalkaasi ka dhaceen weeraradii dhimashada iyo dhaawac badan geystay ay ku geeriyoodeen ilaa 250 qof weeraradaasi oo lagu bartilmaameedsaday kaniisada iyo hoteelo ku yaala jasiiradda ayaana waxa mas'uuliyadooda sheegtay ururka isku magacaabay dowladda Islaamka